مانتي هاكان بكي كدعي وأدكي سواي فريمي دكي وعن جيستينا أي كسوغيين وحو كسوغنا مساجد كان أو صوبي إنو مقاعدة فتي وحو كعونا مساجد قلال شيقة ساسي تاني مساجد كإنو وحان الله شيقة أود دمي أو دكي كجيران رن وحوا كفيقين ميا ميد رقي روح مالا هلين وإلا وعي بقلال دا ديو اه او واتا مروين عد عد ايو كوو قددن ايا اسوغو يميد ازغو اسكا زوبة اي مقالة دا مقدشو وحا ديب لوحا سوسان ايا دا عدد دي افري توبانكي اكتوبر لحسان كهر سيكا دوان سنة دي هوري ارداي دادد كو دي كوا يي مصيبة دي افري توبانكي اكتوبر ايو قيبها كالي اي بولشدا ايا هل كان كسوغان اسو اماتين كان ايا كو قطو ما ان ديو عصوب لغوشوبو هولغالك ايا كعدون كا شعب ee gool ama gare masuuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku weelinayay dadkan isugu yimid isgoyska soobe isu soo buxooda Naciimo waa ardayad dhigata fasalka dugsiga sare waxa walaalkeed ay ku weesay qaraxii 14kii October ee 2017 halkan uu maanna baror diiqada walaaleen Soomaaliyeed lagu xasuuqay xasuustii ugu weynayna waxay ahayd xasuusta walaalkayga ku way raq iyo ruux markii ugu dambeysay waxa la sheegay inuu masajid ku tukanayay laakiin walaalkaygu waxa rajaynayaa inaa jannada ku kulanno dhamaan intii ku dhimatana Allah wada naxariisto waxay ahaayeen dad waxba galabsan xoogooda iyo masruufkooda dhacsanay Allah wada naxariisto dhamaantooda inna lillahi wa inna ilayhi raji'un een walaalkaygu horta wuxuu waa wiil dhaw dhalinyaro ah oo hadda soo baxay mustaqbal leh een wuxuu dhiganay jaamacadda umada Soomaaliyeed waxa la leeyahay Duran Cabdi Xirsi insha Allah intii ku dhimatana Allah wada naxariisto asina Allah wada naxariisto aad uga qiiraysanahay qalbi geena kama bixi doona insha Allah kulki qarax uu dhacan ruqi ruuxa ku weena waa dareemi kartaa qof oo magaciisi on oo jirkaaga oo walaalkaaga ruqi ruuxa hadaa meed la heli laato lagu samri la soomaaha laakiin walaalkeen waxba kuma helin saasi taana qadarta Allah ku qanacsanahay wuxuu ku sugnaa masaajidkan oo soobe inuu muqaadada fatiix wax ka cuno masaajid galaal sheege saasi taana masaajidka inuu waxaan la sheego uu dumay oo dadka ku jiran dhana waxba ka fiigin maya meed raqi ruux mala helin waalo waaye masuuliyiintii ka soo qayb gashay isu imaatinkan ayaa sheegay in ay door weyn ka qaadanayaan dagaalka dawladda ee ka dhanka Al-Shabaab tani waxay muujinaysaa isku soo baxa maanta isku soo baxeen bulshada Soomaaliyeed ayagoo xusaayo u duceynaya walaalahoodii cadawgu ku xasuuqay 14kii October goobtan aan taagannaa ee Zoobo in bulshadu ay hurdada ka toostay in bulshadu ay rabto nolol in bulshada dawladnimo xoog leh ay u baahan tahay in bulshada aysan u baahnayn wiil yar oo isqarxiya oo fikir aan la soo qalday bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in fikirkan qaldan in guriyeennu ku jira wiilasheenna ee nalaga qalday ee aaminsan inaan gaalada nahay marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in meel walba ay joogaan ay ka qayb qaataan kacdoonka shacab ee magaalada Muqdisho ka curtay wuxuu ku wajahayaa dhammaan degmooyinka tuulooyinka iyo gobollada dalka oo dhan ballanteennu waa guul ama geeri waxaan leenahay dadka masaakiinta oo naga dhintay ilaahay u naxariisto inta dhaawacan ilaahay u bogsiyo mar walba xanuunka iyo dhibka iyo dhibaatada wala qabsayna laakiin anaga hadaan aanay shacabka ummada Soomaaliyeed mana u daba harar doono dadka shacabka Soomaaliyeed dhibka loo geystay qaraxii soobe dhibaatada uu lahay u geystay qof walba Soomaalidu waa arkaa marka waxaan leenahay dadkan shacabka ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay guryaheedu waxa ku jira dhilqa ku jira dhilqayaasha guryaha ku jira inaan isaga bixin arna waa inaan shacabkeena walaalaheena dhiig ku shubna laakiin qawaanid meel walba joogan haddii gobol joogan haddii badii joogan inaan iska dhexno ayaa diyaar u nahay guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri yabo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa la hadlay boqolaalka qof ee maanta tagay taalada 14ka October waxaan rabnaa inaan dadkaas hal meel uga soo jeesano waxaan rabnaa inaan xusiisino inaan la hilmaamin wixii ay geysteen oo meeshaan iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay ka geysteen dadka Soomaaliyeed inay xusiistaan oo aan la hilmaamin inaan u sheegnaa rabnaa fariinta maanta dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan middaas weeye inaanan hilmaamin dadkani ay dhameeyeen ilaa iyo hadda ay isku dayayaan inay dhameeyaan inaanan hilmaansanayn tii halkaanaha ugu darnaatay aanna hilmaansanayn maalin weyna ay dadka Soomaaliyeed ay ku tahay umalay maayo meeshaan dhibkii ay nimankaasu maalintaa ka geysteen qoys Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen oo aysan taaban inay jirto umalay maayo sidaan la wada soconnaba u macaaban yeelaan
من كان نحان ومن نحان ضدك إلهي وحوله ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا قف قف مؤمن ومسلم دلو أسيقوا مارة عدك لو دلان لو دلين إنو لو قساسين قفك ودلو وحول مدي عددك ودن أسيقوا دميي هذا وحد ريمينا صومالي إلهي بأمارة بركيي لكن عدوك ويكوي شيئين إن يدول كان صومالي دي جوكتا بابيان عدا يقوى دين يعد مارة أسودي بترسالة داسنا عدا نقرأ كرنماها إن كبادن شنبقل وروح عيال الشيقي إن أي كل إنتان qarxii 14kii October ee 2017 halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 ruux. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.